guddiga heer qaran oo diyaar garow ugu yahay ka hortagga xanuunka nefbarka ee coronavirus ayaa soo saaray go'aamo iyo awaamiir la xiriira maalinta ciidda ee ciidda fadriga. Guddiga ayaa sheegay in aan lagu tukan doonin goobaha masaajidda iyo sidoo kale goobaha garoomada. Saliban Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland, ayaa awaamiirtaasi warbaahinta u akhriyay. Waxaan hadaladiisa ka mid ahaa oo ay tahay maalin runtii ka mid ah maalmaha waxaanu halkan la isla gartay guddiga coronavirus ee heer qaran. Guddiga heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus kadib markii ay wada tashi buuxa la yeesheen dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta khibradda durugsan u leh qaabka loo laysu qaadsiiyo ama uu u faafo xanuunkani waxay caddeeyeen in isku ururku dadweynuhu ay tahay meesha ugu daran ee cudurkani si sahlan bulshada dhexdeeda uga faafi karo. Ciiddu waxay ka mid tahay munaasibadaha waaweyn ee kulmisa qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba xaaladda xasaasiga ee haatan lagu jiro awgeed, suurtagal maaha in munaasibadda ciidda loo xuso sidii markii hore loo xusi jiray. Sidaa daraaddeed, guddiga heer qaran ee COVID-19 iyagoo muhiimad gaara siinaya badbaadada iyo fayaqabka bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland, munaasibadda ciidda awgeed waxay soo saareen go'aamada soo socda oo la xidhiidha habraaca maalmaha ciidda barakaysan. Kow, iyadoo laga duulayo fayaqabka iyo badbaadada bulshada maadaama ay salaaddu ciiddu tahay sunne, waxaan gebi ahaanba la joojiyey salaadda ciidda lagu tukanayo masaajidada iyo garoomada xanuunka awgii. Dadweynaha waxaa lagu wargelinayaa inay guryahooda ku tukadaan. Mulkiilayaasha goobaha carruurtu ku ciyaaraan waxaa lagu amrayaa inaanay furi karin goobaha lagu ciyaarsiiyo carruurta oo playgroundska loo yaqaan. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo midka gaarka loo leeyahay hadday tahay gobollada iyo magaalooyinkaba, laga bilaabo kowda duhurnimo maalinta ciidda ka horreysa. Amarada aanu soo saaray maalinta ciidda waxaanu ula jeednaa waxay noqonayaan maalinta ciidda iyo maalinta ka dambeysa. Labadaa maalmood ayay noqonayaan dhammaan labadaa maalmood isa socodka gobollada iyo ka guduhuba uu reeban yahay. Dadkana waxaa lagu codsanayaa inay guryahooda joogaan oo ay ku ciidaan maadaama xanuunkan dilaagii uu ku jiro dalka si baaxa loogu jiro. Marka laga reebo gaadiidka sida badeecadaha kala duwan, waxaa gebi ahaanba loo joojiyey isku socodka dadweynaha u kala gudba magaalooyinka iyo gobollada. Waxaana bulshada guud ahaan la farayaa in qof kasta ku ciido gurigiisa. Waxaa gebi ahaanba loo mamnuucay in hoteelada lagu qabto wax casumada ah oo kulmisa tira badan. Habraaca waxbarashada ee COVID-19 guddi heer qaran ee COVID-19 Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay iclaamisay go'aamada soo socda ee ku saabsan waxbarashada waqtiga lagu jiro kahortagga coronaviruska, in dhammaan dugsiyadu ay galaan fasaxoodii caadiga ahaa ilaa 1-7-2020, in dhammaan dugsiyada qur-aanka ay galaan fasax 3-6-2020. Fiiro gaara waxaa la farayaa dhammaan laamaha ammaanka ee dalku inay ka howlgalaan amaradan ka soo baxay guddiga heer qaran. Wabillaahi tawfiiq, aad iyo aad baan idiin ku salaamayaa. Waxaana ii wakiishay maadaama uu joogo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland inaan go'aankan soo gaarsiiyo madaxweyne ku-xigeenku taagan, sidaa iyo wada shaqayn fiican. Maxamed Soomaali, Televishinka Caalamiga, Star TV, Hargeysa.